dawladda iyo shacabka Iran waxay u tahay maalin xanuun badan gari kadisa ayaa galaafatay madaxdii ugu sareysay ee dalkaas waxaana isku mar geeriyooday madaxweynihii dalkaas Ibrahim Raisi Hussein Amir Abdul Hayyan wasiirkii arrimaha dibadda ahaana ergeyga xagga dumlaasiyadda Iran ugu sareeya iyo madaxweynaha mustaqbalka Malik Rahmani amirkii gobolada xadka Azerbaijan xiga sargaal sare oo ka tirsan ciidanka difaaca iyo talyaal sare oo ay ku jiraan kuwa dhinacyada diinta amniga iyo siyaasadda iyo madaxdii ugu sareysay amniga madaxtooyada tobintan waxaynu ku eegaynaa sideed arrimood ka dib dhimashadii madaxda Iran maxaa hal diyaarad saaray mas'uuliyiinta sare kaadku waa caalami bankiguna waa amal inkastoo ay tahay su'aal maangala taagana walaalna dawladda sida Iran oo weli madaxdeedu ay yihiin dawladda ay sahayeen oo dagaal ka dhaxeeyo haddana mid dalhowa waa in saafarxad ka laaday oo lagu qasbanay mas'uuliyiinta dhan ay maamusaan halkaas tagaan 20 saacadood ka hor diyaarad nooc qamaatiga u kaca ee loo yaqaan helicopter ay madaxda sare kaga safreen biyo xireen weyn oo ay ka hirgeliyeen xadka labada dal ee Iran iyo Azerbaijan inkasta oo biyo xireenka laftarkiisa shaqada lagu qabanayo loo arko aaga ay Tehran ujeedooyin siyaasadeed ka leedahay haddana mid dalhowa waa in muran la'aan labada dhinacba ku guuleysteen sida ay meel mar uga dhigi lahaayeen saddex diyaaradood oo tii madaxdu ay burburtay kolonyada saddex diyaaradood ayay ka koobnaayeen oo isku nooc ah asalkooda waxaa farsameeyay Mareykanka laakiin shaqada waa laga saaray kadib markii ay howlgab noqdeen dhinaca Tehran way sii haysatay iyadoo aysan jirin dabeecadir xoogan oo diyaaradahan ay helayeen maadaama Iran ay saarantahay cunqabateen uga timid dhinaca Mareykanka waa adag tahay in diyaaradahan qalabkooda la soo iibiyo bila ka horna isla nooca diyaaradan mid la mid ah oo ay Mareykanku farsameeyeen ayuu ku dhintay taliye sare oo ka tirsan ciidanka Kenya in saddexda diyaaradood ay dhacday tii madaxdu saarnaayeen weli baaritaanada hordhaca Iran waxba tuhuna ma muujin laakiin waxa xaqiiqa in labada diyaaradood ee kale ee ay saarnaayeen ilaalada mas'uuliyiintan ay si nabad ku degeen halkii ay u socdeen taasoo abuuri doontay isweydiimaha waxa jihada ka lumiya diyaaradda madaxdu ay saarnaayeen ma ku waqtiga mise talagal ayaa jiray weli xagga Iran war sugan lagama hayo maxay uga dhigantahay Iran geeridan saameynta ugu xoogan waa inay isku mar god galeen madaxdii ugu sareysay Iran waxa ugu weyn ee ka dhalan doona waa in galal badan oo ay gacanta ku hayeen la waayi doono dhinaca loo raaco marka weliba ay joogto xaalka bariga dhexe oo xilligana mid qasan waa ka socdaan dagaalo u dhexeeya Israa'iil oo haysata taageerada reer galbeedka iyo kooxaha waa iska caabinta Falastiin oo la aaminsan inay helayeen taageerada Iran mas'uuliyiinta gooryooday waxay maamulayaan sida taageerada loo siiyo kooxaha Falastiin waa sanadihii la soo dhaafay siiyeen agabyo military taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo ay ku garab istaageen kooxaha qasa ka dagaalamaya taasoo ay reer galbeedka iyo Israa'iil u arkayeen halis xoogan oo dhankooda ay wajahayeen Iran ayaa lumisay xubno muhiim ah oo ay weyday waxa kale oo ay macnahan ka dhigantahay in Ibrahim Raisi uu sanahayn madaxweyne kaliya balse uu ahaa shaqsiga la filayay inuu dhaxlo wadaadka 18 jirka Ayatollah Khomeini oo ay ka go'do talada u dambeysa ee dalkaas tan oo noqonaysa in Tehran ay weyday hoggaamiyihii mustaqbalka talada u dambeysa ee wadanka yeelan lahaa sidaas kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo qofka bedeli lahaa Ibrahim Raisi xilka madaxweynaha fashil xagga militariga iyo tiknoolajiyada ayaa Tehran ku dhacay ma ogtahay in Dr. Shafi Aden Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho culayska dhimashada mas'uuliyiinta sare ee Iran dhacdo kale waxa laga ogaaday militariga iyo awoodda hawada ee Tehran waana san haysan diyaaradaha gurmadka degdega iyo waliba diyaaradaha iswada ee durbashay kara goobaha ay dhacdo ka dhacday ama yoolka heli kara taasoo ka dhigan fashil weyn lama sugeen xilligan in Iran haysan haysan diyaaradahaas maadaama ay hore aad ugu faanteen inay haysato hub culus iyo agabyo muhiim ka ah bariga dhexe iyo caalamkaba laakiin taas xalay ayaa la soo afjarantay taasoo ka dhigan xaalkeedu hadda uu yahay ilka abeeso sahansana xulufada Tehran la jirtay 10 sare ee la soo dhaafay iyana waa fashilmeen hoggaamiyaha geeriyootay ayaa muhiimadda koobaad siiyay inuu xiriir dhow la yeesho Ruushka iyo Shiinaha intii uu noolaa lagana fogaayay Iran reer galbeedka wuxuu sheegay in Tehran aysan aamini karin Mareykanka iyo Yurub kadib burburkii heshiiska nukleerka Ruushka iyo Shiinuhu waa laba ka mid ah saaxiibada jaalka la ah siyaasadda Iran marka ay joogto fagaareyaasha caalamiga labadan dalba waxa la rumaysan yahay dhinaca Tehran ku tari kareen agabyo muhiim ah waxa la oo kale ay ugu baahi badnayd gaar ahaan diyaaradaha bartilmaameedyada sawira sida kale gurmadka degdega ama goobaha cimiladu xun tahay ka fulin kara warrada loo baahan yahay
هيشا وحا صوب مغطينا يسان إياغا داعاد وهاين صاحب كودا برقا دحي أو هاقرش أي ترتاي تركو قواس إي بيه حالا سوخ في عانا واسما يستاي داعادان أو كالعيدا يسان وقدرين أي كدقين وابرقي هورا إي ساكا تركو قبوراها يكبر برتاي ديارة دي سيدين مدحدي إيران وحايا نغدان عيدا كوغولي ستهيلي دا قوبتا واي تومن ساعدود إيران يحو لفيه داكو قادته إني تومن كيلومتر وچرين إنت أسنا كوهلي وايين تاني واحي كدقان تاين هادي تركو بلو قيبا كهو القلي لهايين آقا لغوه اللاه وحكا يرلابس ساعدود وقو بدنان سيد اي شيقيا واربعين تفلقين ساد عددان تركي قو دياري دي هساس ودا وريد دقال كي أسربيجان يارمان يو قوه هلاي فرصاد وين وصوغين مركي دنا عاي لاتشرين أسربيجان اي قو ليستي هادان دعادة حلاي فرصاد وين وصوغين يو سبانديق دا تايادة ديارة دا هودا بلا دوريها اي او هاي تانو كاريق ناليسا ان ديارة دا ها آن قيمة بدان كوبحاين اي كا وحتر واناكسين يهين كوه دلال واوين او دوني دا إيران لماذا مدحدة سارم حاحيقاي إنك سوء قدها تلادة او قدن بيسا إيران إسكاليه عيسان إن دوالة دحدة دو إسكو واناكسنين إسكونا خلافتنا أيان دقالة دبارق دحيق قارهان كان إسرائيل أي كل تشرعان سيدا اللوم ماري يحدنا وقتكن وحي وجهة يان عليسك قريدة كسكو عدة أي قين لها ينشقوني كبرنا ناضي مادام هو قاميه مستقبل كأي ملحوينه بدل اللحابة إبراهيم رئيس باعي إسكو ميلكو قريو دين سيدا سوكرنا فشلكو ده حقا ملتاريقة iyo hawada sida ay jawaab ugu heli lahaayeen waxa ay qaadan doontaa waqti dheer dib u qaabaynta siyaasadooda arrimaha dibadda ayay ku khasbanaan doonaan gaar ahaan marka ay joogto kulug lahaanshaha colaadaha ka holcaya meelo badan oo dunida oo ay ku jirto Yemen oo ay taageero xoogan iyo maskaxba u yihiin kooxaha xuutiyinta hal qodob ayuu rais uga tagay Iran mid ka mid ah goolaha ugu muhiimsan ee rais siyaasadda arrimaha dibadda intii madaxweynaha ka tagay waxay ahayd mid ay muddo dheer ka baxsanayeen madaxdi ka horeysay waddu masuuliyadda xiriirka uu la lahaa cadawga Iran ee muddada dheer wadamada carabta gaar ahaan Saudi Arabia 2023 ka labada dal ayaa heshiis ku kala saxday magaalada Beijing si dib loogu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadda inkastoo uu astaan ahaa haddana heshiiska waxa loo arkay mid farow ah in la qabajiyo xifaaltankooda gobolka haddii aad ku nooshahay America Europe Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC Zelle Sahal iyo M-Pesa balanteenu waa PC